أفر جوتو كم دعيدا كقلب كسيدة جمهورية سومالي اللي أنا يا تبا برقو صوحر مودن كيتوبيا سومالي اللي أنا يا أنا قاضي ستة لابوين ملتري وعضق مقالة الله أسعان وضي حارون تقبل قصول دين عاكلنا دغراغ أي معارض كوضان أي سيقارة دولة سومالي اللي نشا وقوهيسا جوتوين كانوا كترسان كمان دوس دعيدا كقلب كسيدة أي سي عصرية اللو قلبي سيدة وقلنا وحل السوسي تبا برهير كيسو سرعيو waxaan loogu talagalay inay hawlgalladii ugu adkaa suudimaha iyo gudaha Soomaaliland ka fuliyaan warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna meelaha la dejin doono iyo sida ay u soo afjari doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda afar guuto oo kamid ah kamaanda usta ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tababar ugu soo xirmay wadanka Itoobiya iyadoo si casri ah loo qalabeyn doono sida oo kale la siiyay tababar heerkiisa sareeyo taliska ciidanka militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiil ka tirsan oo ay warbaahinta xuquuqaha la xiriirtay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in guutooyin isdaba joogi ay ka soo bixi doonaan ama ka soo qalin jibin doonaan wadanka Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu go'aansaday ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yeesho awood la isku halayn karo taasi oo ay ku sugi karaan nabadgelyada iyo sidoo oo kale midnimada dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland afartan guuto oo tii ugu horeysay ay wadanka soo gaadhay sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen ayaa waxa la dejin doonaa magaalada cadaad ee saldhig ku yaala oo u leeyahay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa halkaasi u dhalinyaro dhaqdhaqaaq ka waday siyaasadeed kaasi oo la aaminsan yahay inuu mucaaradku dabada ka riixayo waxana ay isku soo sawireen buurta gacanlibaax iyo agagaarkeeda iyaga oo sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi guutooyinkan kamaan dowska ah sida gaarka ah u tababaran mid ka mid ah ayaa halka la dejin doonaa si ay nabadgelyada iyo xasiloonida u soo saddexda guuto ee kale ayaa waxa ay soo xiri doonaa suudimaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay la leedahay wadanka Soomaaliya sidoo oo kalena waxay xoojin doonaan ciidanka tira dhaafka ah ee ku sugan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool kaasi oo qiiraqiira geliyay huwanta halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay fariisimada ku lahayd waqtigan xaadirkaana waxa koobmay dhaqdhaqaaqii iyo sidoo oo kale talaabooyinkii ay qaadayeen madama ay ka xidhan yihiin wadooyinkii iyo goobihii muhiimka ahaa ee ku yiilay gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaano afartan guuto ee ka tirsan kamaanda usta ciidanka qaranka ayaa nabadgelyo ahaan iyo xasilooni ahaanba shacabku ay ku tiirsanayaan maadaama ay soo afjarayaan xaaladda ka taagnayd wadooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool iyo xiisadda siyaasadeed ee ay mucaaradka Soomaaliland dabada ka riixay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed